يا سمارة سمارة يا سمارة مسكين الغريب وحده يا الله مسكين الغريب وحده يا الله وبانت له أمارة وبانت له أمارة وشفت الورد في خده يا الله أنا شفت الورد في خده وسيدها بما عنده يا الله وسيدها بما عنده يا الله وأشر لي إشارة أشر لي إشارة حط يدي على يده يا الله ولكن ما عرف قصده يا الله قولوا سمارة يا سمارة سمارة يا سمارة مسكين الغريب وحده والله يا الله مسكين الغريب وحده يا الله اسمع يدي على يده يا الله أنا وحط يدي على يده يا الله أنا وقال لي شو اخباره والله شو اخباره وصلح لي سبب وده يا الله ووضح لي سبب وده. محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني واخواتي وادين سلامي ما شاء الله الحمد لله ما انت مؤتمر مولد سوقي ماذي نمان اوتو نوغي ماذي نواجرا والحمد لله وما شاء الله ووح وهذا فرحنا رتي انتي او كيتشنا كتبنا ومهنسيين سيدو قال لو ساعدوا درايفنغا انتي تورنتو سيدو قال شغلوا كسوتني وجزاكم الله خير جميعا. intaas waxay sheegaysaa qof walba inuu walaaltinimo rabo in adeerkiisa oo wax la wadaago ee wax qaybsadaan ee wada tashadaan marka hadda waxaan talaabo koowaad waaye marka waxaa la yiraahday mashwaar oo 1000 mayl ah wuxuu ka bilowdaa khudwa marka mashwaarka 1000 maylka khudwada koowaad haddaan galno waa inta kale way sahlanaanaysaa in la isfahmo in wax lagu heshiiyo in la kala dambeeyo in xusnu niyya ee wada socoto waa wax horumarka lagu gaaro sidaa ogtihiin waxda way jirtaa meelo badan dowlado badan waxay samaystay oo iskugu tagay hadday noqoto jaamaca dowla carabiya waxday samaysteen hadday noqoto dowla afriqiya waxday samaysteen dowla Awrobiya waxday samaysteen laakiin waxda تختلف عن وحدة أخرى. وحدة الجامعة العربية وأرقنا وحيدها وإسكا هذا الواي شعار لكن جوا وحدة الطلاب دقائق يسمى هوس ولا إسكا جفا دول الأوروبيين وأرقنا هرمر كي قارن إسكو لغتكم هدلان إسكو دين معها هدي كريستيانيين ويكلا دويين كانوا لوثيريان كانوا كاثوليك كانوا بروتستانت إسكو لغت معها مركا labadan buuxda midna waa horumartay midna waa horumar la adahay talaabo qaadi la adahay maxaa sabab ah marka waa ogtihiin kulligiina aktar minni waxa sabab ah waxda oo ikhlaas ma jiro ikhlaaskii gudaha ka maqan ikhlaas doomeeshi yimaado wax walbaba waa toosi lahaa marka annaga ilaahay hanaga dhigo dad oo sidii ikhlaas ugu yimaaday oo jecelna in ay horumaraan marka ummad kasta waa isku tagtay
beel kasta meeshaan waddankan aan joogno beel kasta waa iswadataa annaga maxaa noo diiday inaan iswadano muxaawalaad badan waa jiraan waan ogahay oo hadday noqoto Canada hadday noqoto Europe hadday noqoto meelo kale laakiin muxaawalaad kullahaa batafshal maxay ku fashilmatay marka taas haddaan fahamno marka waa iska ilaalin karnaa annagana inaan fashilmano ilaahayna nooma kaso waxaa fashil la yiraahdo laakiin enough experience waa leenahay oo aan ku fahamno waxa aan ku najixi karno iyo waxa naga qaribi kara isku maasheena marka waxaa jirtay akhi Umar Xildhibaan Umar no group WhatsApp group oo furay August waa la furay groupka laakiin ujeedooyin lama sheegin oo iska furnaay 2 bilood baashaal iyo iska socday laakiin October 9keedii mar oo conversation oo talk aan sameynay oo ahayd WhatsApp group talk phone call in yaraan kusoo qayb galnay waxbaan ku heshiinay kadibna October 22 kiisa aroos baa jiray oo halkan Toronto ka jiray arooskaas 4 qof ani iyo Umar iyo Busuri iyo Dr. Thabit iyo gabdhaha badnaay gabdhaha naga badnaay 4 wiil iyo weeraan 8 gabdho ahaan marka waa wada hadalnay si aan si horumarin lahayn waa October 22 arooska kadib aan shirnay dad walaalaha ana way naga maqnaayeen iyo duruufka u noqotay qof walba isku duruuf ma ahayn marka aniga gabadha marka soo hadashay waxaan u maleynayaa su'aad xidda nimanyahow anaga maxaa naga halaysan beeshaan beel kastaba beel masaajid leh kuwa wax la guriyo meel ay ku shiraan kuwa qaacooyin leh kuwa kale oo community leh annaga maxaana haysta hadalkaas runtii waa xoogaa waa ka xumaaday xaqi u leedahay inay saas tiraahdo adinkan waa garan kartiin group oo masaajid samaysteen group oo community samaysteen annaga maxaan samaysanay 30 sano iyo ka badan waa joognaa marka wax baa meel jiro naga khariban aan iska saxno aniga ma dhahay hadda qof meeshaan jooga khariban ama aniga khariban ama anaa saxsan ma dhahay qof walba waa khaldan yahay anigu ku jiro adigu ku horeeyo maxaana helay waxaan waa isku imaan karnaa waa wada dashan karnaa sharci waa samaysan karnaa haddii khilaaf uu dhaco dadna kala saara waa samaysan karnaa odayaal oo xal loo raadiya hadduu khilaaf jiro haddaan qof aan isqabsano qof kalena kala saari kara adduunka oo dhan saasoo ku socda laakiin 2 qof markaa isqabato aan ku kala tagno mujtamacii marka oo annagana fiirsanay sidaasay marka ku baaba'ay marka August wax bilaawday WhatsApp group ka bilaawday oo kadibna December aan joognaa hadda 23 oo aan marweyno inaan isugu imaano oo aan wada faraxno oo aan sheekaysano oo aan tashano waa wax weyn waay yani 4 bilood waay laakiin serious business 2 bilood waay really 2 bilood gudaheeda khudwadaan aan gaarnay maxaan gaari karnaa marka 2 bilood haddii wixii ka dambeeyana ama sanad ka dambeeya ama 2 sano kadib waxbaan gaari karnaa haddii aan isdhegaysano oo aan is-aamino aaminaadan wax weyn waay marka ani intaas hadalkayga aan ku ekeen lahaa marka barnaamijka idin sheegi lahaa barnaamijka maanta inkastoo hadda aan leeg aan socono waxaan ugu talagalay 3 or 2 inaan bilaawno wuxuu ahay Umar kelmadu oo leeyahay Dr. Thabit walaasheen Zainab Ahmed Maana kelmadaan leenahay marka kadibna inaan wax cunno kadib cuntada kadib in aan marka 5 qof oo groupkan kala wada inaan doorano 5taas qof 2 sano ayay wixii wadaysaa saas oo aaminaynaa wixii alla wixii ay awoodaan inay xil iyo hoob ay lahaadaan marka 5taas qof aan dooranaynaa haddii inkastoo aan late running aan samaynayno kadibna markii doorashada laga dhamaato waxaan samaynaynaa hadiyada jirta oo aan ku tartamayno su'aalaha jiro su'aalaha groupkii ka jawaab miiskii
oo hela su-aalaha inta ugu badan bointiga ayaa hadiyadaas la siinayaa. kadibna sawir oo jamaaci ah oo bannerkan gadaashiina ah aan isku sawiraynaa, sawir kulligaana wada dhannahay si oo dikriyaad u noqdo, annagana example aan u noqono ummaddan muwaladka meel kasta ay joogaan ay nagu daydaan. wax fiican markaad samaysid waa jeceshahay walaalahaana ilma adeerada inay kugu daydaan, beri ay dhahaan wallaahi reer Canada waa shireen, waxbay yani wadaan annagana aan ku dayano. marka xoogaa ta'tiir oo iijaabi inaan sameyno waay. salbiga waa la qariyaa, wixii xun waa la daboola, walaalkaa inuu ogaada ma aha, waayo way taabanaysaa. laakiin wixii qurxoon waa la fidiyaa. marka sawirkaasna waa insha allah taariikh oo gala, waa shirkii koowaad oo muwalad isugu yimaado. insha allah ilaahayna waxana waafajiyo wixii khayr ah. marka cumar intaan u dhiibin waxaan rabay rinyarna cumarna ma oga, laakiin cumara idiin sheegaa marka kowaan is aragnay iyo wixii aan intibaaci aan ka qaaday. marka waxay ahayd wiil aan isnaqaano ee isku group iskula jiraan oo UK degan. wiilka soo waxa Xuseen ba muddo badan aad degan tahay Canada, wiil oo Qaahir ka yimid aad jiro aan group iskula jirno, bal wiilkaas raad hadda wax uu kaaga baahan yahay bal waa kaasa. cumar aan wacay 4 bilood oo joogay. markaas waan kulanay misaaga ugu tagay, waxaan aadnay Mandi Afandi cunto Yemeni meeshaan ku cunay. kadib waxaan aadnay Tim Horton kii aan qaxwo ka cabnay, waa sheekaysanay intaas. ani nin cusub waaye oo hadda yimid 4 bilood jooga, waa fiirinay humumtiisa maxay tahay, waxbarasha ma shaqa ma gurya, qof walba humum walay soo maaha. maxaan kala baxay markii aan gurigeyga u socdo iska baraan driving u sameeyay gurigiisa aan u celiyay, ani waa yaabanaay. maxaan kala baxay idin la tahay humumtiisa ay ahayd, shaqo may ahayd, waxbarasho may ahayd, guri may ahayd, yaa qiyaasi kara. wallaahi waxaan kala baxay ani waa yaabanaay. muwalad sideedii kaasoo humumtiisa ugu weynayd ahayd. humum kale waa jirtay laakiin kan ugu weynaay. marka anigaa isdhahay ixna feen wala feen, yani nin cusub waaye, laakiin hamigiisa muwalad ma is haysatiin. maxaa dhacay, maxaa la isku haysan layahay, maxaa nin walba dhinac ugu dhuuntay. ani jawaab uma haynin. marka hadda waxaan ugu hambalyaynayaa in guul uu gaaray isagaa waxaan dhan ka dambeeyey. marka waa jazaaka allah khayr. marka mabruuk codkana daamsi. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاك الله خيرا أخ حسين. tilmaanta sida hadda uu dhiibay walaalkeen Xuseen Augusta in la bilaabay gruubkii iyo ururintii haddana ay hergeshay. waqtiga hergelinta ay bilowdayna ay ahayd waqtiguu Xuseen hoggaanka u qabtay. performance ayaa bilowday markaas. inta ka horeysa waxaan aaminsanahay in muddo dheer ay u qaadan lahayd aniga. in ajrahu illa cala allah. inta ka bacdina aadan ugu faraxsanahay in tolkii oo maanta u kulmaya danta guud ee tolka u leeyahay. fadlun min allah, fadlun min allah. سلام كل يا الله بأوه سيدة احترام لو وذا دنيا إن أنا جوذا كتوما. سلام قدري ويله ناموس يميل كله. وحنا كمدرج يا دمر كان جرق قاتل. نوجرق قاتل مال يا مر يا مسكحة يا أنت يدنا على سعوته. أنت وبنا إلى هاي أبغى المريو هرك أبغى المريو يكيستين وكخير بنا. سلاس السماء كاسي صاروحا وتبينينا
guud ahaan muwalladka dunida daafaceeda ku wada nool gaar ahaana guddiga sare ee beesha carab soomaali ee ka aasaasan muqdisho hoggaankana uu u haayo professor xuseen saalim axmed al-liqdaadi jazaahum allahu khayran way is aruursanayaan iyagana guddigaasay sameeyeen guddigaasoo maanta hoggaanka u haaya muwalladka soomaaliya jooga oo dhan kaasoo kalena waxaan ka rajaynaynaa inuu yemen nooga asaasmo oo hal itijaah ay wada yeeshaan salaan sharafeed waxaan hawada u marinaynaa sidoo kale xildhibaanka nagu matala golaha baarlamaanka federaalka soomaaliyeed isla markaana ah wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada mudane cabdilkariim cabdiwaxaydar al-xubeyshi salaan kadib sanadaa naga sii dhammaanay sanadna waa galaynaa ilaahay waxaan baryaynaa sanadka naga dhammaanaya inuu ilaahay isu kaga dambi dhaafo dhammaanteennaba aamiin ilaa wabadaha sanadka cusub aan galayna 2024kana inuu rabbigeen nooga yeelo mid cafis iyo caafimaad leh annagana naga yeelo walaalo isjecel isxaq dhowra kalsooni leh horumar iyo wanaag leh ilaahay waxaan baryaynaa culeysyada jira oo dhan inuu naga wada qaado culeys qaadan deymo gudan faraj furan cilmi naafaca awlaad baari ah adduun iyo diin iyo dadnimo leh allah inuu nooga wada yeelo dhammaanteennaba meel walbaan joogno fi lcaalam walaalaheen falastiinna ilaahay gul iyo gobonnimo inuu usoo dedejiyo inta naga dhimatay ilaahay waxaan uga baryaynaa dambi dhaaf iyo darajo jannaad inta nool ee bogtana waxaan u baryaynaa caafimaad aan cudur lahayn inta ordaysay ladana ilaahay waxaan uga baryaynaa baraka aan balaayo lahayn duca gaar ah oo si khushuucsan ilaahay aan uga baryayno inuu caafimaad soo kabasho leh oo deg deg ah siiyo hoggaankii dadka noo haan jiray tusaalaha wanaagsan noo ahaa taliyayaasheenani ahaa generaal maxamed cali sharmaan iyo generaal ismaaciil qaasim naaji oo labadaba xanuunsan qaahira ku xanuunsan sidoo kale waxaan ammaan iyo mahadnaq usoo jeedinaynaa dhammaan inta nagala qayb qaadatay hergelinta himilada muwallad walba uu leeyahay akiid qof walba himiladan waa ku jirtay wax ku cusub maaha ilaahay qof unbuu gacantiisii ku hergelin lahaa maanta inoo hergeshay wixii maanta nooga dambeeyana ilaahay inoo nooga yeela mid barakaysan intaa na soo dhaaftay oo dhanna aanan dib ugu laaban ilaahay sidoo kale waxaan baryaynaa inuu naga yeelo kuwo isu niyadsan wada hadli kara is afgaran kara iska kala dambeyn leh hoggaan caynaanka qabtana ilaahay u suubiyo tubta toosanna nagu haga ee nolosha inta naga horumartayna naga dabageyso oo naga horumarisa walaalayaal imkaaniyaadka uu rabbigeen nagu dhex beeray cid kaloo haysata caalamka male oo nala mid ah waxaan awood u yeelan karnaa haddaynu midoowno in laba wadan aynu kala maamuli karno iskuna dhex maamuli karno qof kaloo haysta bala arrinkaasi oo la yaab male haddii hankeenu uu meeshaasi gaaro la yaab male ilaa waxaan ka soo jeednaa axfaadii u talisay caalamka balkiisii u talisay ilaa waqooyiga africa gaartay ilaa aasiyada dhexe gaartay ilaa waqooyiga yurub gaartay dadkaasi ayaan ka soo jeednaa axfaadoodii nahay oo nabigana calayhi salaam ku tilmaamay ataakum ahlulyaman hum araqu af'idan wa alyanu quluuban ahlulyaman markuu tilmaamay dad qalbi jilicsan dabeecadahooduna ay dabacsan yihiin
waxaan awood u yeelan karnaa inaan hor fadhiisanno dhammaanba madaxda ka kala imaanaysa ama Yemen ama Soomaaliya ee halkan imaanaysa kuwa Soomaaliya ka imaanaysana inaan si toos ula fadhiisanno annagoo hor usoo maraynin beelaha kale walaalaheena ah ee Soomaalida usoo maraynin magaceena annagoo wadana hor fadhiisan karno walaalaheena xamar joogana uga hiilin karno annagoo halkan joogno sidoo kale waxaan hor fadhiisan karnaa madaxda Yemeneed markay timaado halkan oo aan u noqon karnaa walaalaheena jooga Yemen ee dhibaatada lagu haayo pressure group u noqon karnaa cunsuriyada xagga ka jirto wada ogsoonahay muwaladka ku dhashay khaliijka la mid ma nihin annaga idinkaasi wax kaloo laga rabo male tuuladii aad iyo sheekh qabiilaha aad iyo saxiixaasi kee lagama rabo ninka ku dhashay khaliijka ka ku dhashay Yurubna sidaas oo kale laakiin muwaladka ku dhashay Afrika sidaasaa loo wareerina meel aad hebel u tag culays badan iyo ciriiri badan inta la geliyo marka dambana ilaa laga dareensiiyo inuusan muwaadin sax ah ku ahayn Yemen dhexdeeda iyadana waxaan awood u yeelan karnaa inaan hor fadhiisanno niraahno waxaasaad nuga haysaan naga joojiya sidoo kale markaan isku daba dhacno oo aan hal gacan noqono awoodeennana ay meel walba ka muuqato la yaab male iyadana inaan codsanno marba inaan degma tagno degmadaasi xildhibaanka ku matala gobolkaasi waxaan ka wadaa Canada inaan u yeerano niraahno communitygii jaaliyadii carab Soomaaliya hayda idin rabta oo idin la fadhiisato iyagana xaqeennii aan kasoo dhacsan karnaa marka weji waxaan ula hor fadhiisan karnaa ka Canadian annagoo ah Canadian iska halkan jooga usuul Yemeniya annagoo leh Yemeniyiinta marka halkan noogu yimaadaan ama jaaliyaadka Yemeniga ah ee halkan ka jira ee muwaladkan ku dhex jirin sidoo kale waxaan la fadhiisan karnaa communities kale Soomaalida ahaa marka intaasi oo dhan aan marayno laa shakka waxay noo noqonaysaa intaasi oo dhan sanad weyn oo xoog leh oo tunkeena riixa intaasaan uga baxaa ilaahayna waxaan baryaynaa oo kusoo gabagabaynaa isku duubiba cadow la isaga didshaa isku duubiba horumar lagu gaara aan isu dulqaadano aan isu samirno waxyaabo badan oo laga dhaqabsan karo aan ka dhaqabsano waxyaabo aan ismoojin karnana aan ismoojino ilaa quluubtii ay mar labaad isu soo dunto kalsoonidii mar labaad dhisanto dadkiina aan uga horumarno wallahu waliyu tawfiiq hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Thabit. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وأدكم أحسنتين كل جين كسوق قلك ما أنت كان السجون من مغشى سواء أفهم سيدهم مركا أنا مدة بدل أيام مدة كان كنا لهاي since 1986 كما كان يمد waxaan ku faraxsanahay horta maanta inay maalin wixii hore dhan in maanta aan guul aan gaarnay haddii aan intaasoo oo muwalad isugu yimaadeen magaaladan Toronto gabdho iyo wiilaba ay leeyihiin inkastay gabdhaha naga badan yihiin aan maxaa dhacday hadda koor mar 1989 ama 88 maxaa halkan igala jooga maleynaa Cabdirabba oo markaas nala joogay ayaan isku daynay in isu keeno dadkeenni birigaas laakiin 12 qofood kaliya ku ahayn waana wixina waa noo shaqeyn waysi sababta noo shaqeyn waysina maxaa waaye nimanka way badnaayeen 12 kaliya ay ahayn waqtigaas gabdhaha naguma jirin gabar joogtay ma jirin 1986 oo muwaladad ah
sidaa daraaddeed qorsheyn uunu shaqayn uu kari waayo because gabdhaha ka maqnaa meesha oo hawsha nala wada inaan ku kala tagnana way iska dhacday sababtana qofkii lahaa ayay gaaraysaa marka ugu horeyso waan ku faraxsanahay in intaan aad kasoo wada qayb gasheen sidoo kale mahad gooni maxaa le gabdhaha oo cuntada noo soo diyaariyey iyo sukeenkeena iyo inta soo abaabushay meetingkan maanta halkan Toronto ka dhacay end of the year wadajir waa waxa aan wada jecelnahay kulligeedna inaan meel ka soo wada jeesano aan isku duubnaano waxaynu nahay community oo majaaliya oo Yemeniya Soomaali Arab Soomaali haddaynu nahayna ma aragtaa horaa loo yiri maxaa isu keeni waayni waa isku daynay laakiin haddeer waqti ka fiican ma laha oo dadkiina way badan yihiin inta joogto mid kasta mid qof kale hadduu gaaro dadkii double ay noqonayaan next time marka dadaalkaas in la sii wada ayaan jeclahay aniga walaalkay Cumar ayaa layga hormarsiiyey mar haddii oo nin politician oo hadalka ka qaato waxaad sheegtid ma walaha because isaga wixii dhan wada dhameystay waa ku mahadsan yahay in dadkii oo dhan ugu wada salaamay kuwii Soomaaliya joogay muwaadiniinteena iyo kuwii halkan joogay iyo kaalinta gooni ay qabteen si ay inteenan isu keenaan mid ugu horeyso community ma loo baahan yahay waa loo baahan yahay in jaaliyada ay meel soo wada jeesato that's very important hadalka community maxay ka kooban tahay laba kelmadood oo ah community common iyo unity markii la sugayo community ay ka soo baxday marka common goals ayaan leenahay common interest ayaan leenahay kulligeen oo dhan wax baa naga wada dhaxeeyo oo dad wada muslimiin dad wada qaxooti dad oo Soomaali ka wada yimid dad oo isku dhaqan isku af isku meel ka soo wada jeeyo isku qabiil ayaynu wadanahay taas oo dhan ayaa community naga dhigaysa whether we meel xataa neighborhood degan tahay qolo kastaba community ay samaysteen marka annaga inaan isku xirnaano danteena ku jirto politician kadoo sida uu sheegay way ku dhageysanayaan mar haddii aad tihiin group isku xiran marka waa la isu baahan yahay inaan isu wada nimaadno waayo danteena ayaa ku jirta inaan waxaas ka soo wada baxsano marka gaalada maxay tiraahdaa coming together is a beginning imaatinkeennaan haddeer haddii aan xitaa dhowr qofood aan ku nahay this is the beginning maxaa progress ay noqonaysaa laakiin when we keep together annaga relationshipkiina inaan sii hayno keeping together is a progress ay yidhahdaan maxaa ka sii wanaagsan laakiin working together and that's the success taa guusha maxay ku jirtaa in isla wada shaqeyno see baan wada shaqeyn karnaa in terms la isku ogsoon yahay oo cadaalad ku siman in la wada samaysto marka common interest keenaas ayaa la dictate garaynaya inaan dad isku duuban noqono oo dad isku dhaqan isku language si aan caruurteena iyo annagaba wax isugu darno marka this is very important because ilaahaba na faray in isku duubnaano tasamu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu ma garatay maxaa waaye nahyina waa lagu daray laa tafarraqu waa lagu yiri ha kala tagina laakiin annaga ma aragtaa keenni xanaaqaba mataqaana muxuu leeyahay oo iskaga baxaya meesha taana maxay keenaysaa haddii aad diidad amarka ilaahayna dhibkeeday leedahay waa la tafarraqo taasna xitaa jawaab kale una siiyey ilaahay muxuu ku leeyahay mataqaana haddii aad kala tagtaan ama dhibaato isu geysataan ama khilaaf dhexdiina oo dhaco fatafshalu watadhabu riixakum which means effortkiina oo dhan mataqaana gone with the wind powerkiina dhan ayaa yaraanaya marka taasna ma rabna inay nagu dhacdo annaga waa amar ilaahay oo nahyi la socoto doon ha kala fogaanina ayuu ku yiri marka waa arrin loo baahan yahay inaan ku baraarugno kulligeena oon isbahaaseysano
let's keep relationship together and help each other. magartay maxay u badan tahay hadeer we are online community anahay internetkaas iyo facebookgaas iyo twitter ayaa lagu wada shaqeystaa dadkii is arki jiray xitaa isma arkaan kaad dhashay ku dhahay text me waxaad iga rabtid I don't want to talk to you marka arrintaas aan ka baxno aan noqono online community-gaas waa laga fiican yahay marka offline community aan noqono aan dad sidaas oo kale isu arka at least once a year ama Eid al-Adha Eid al-Fitr munaasabadaha Ramadaanka aan meel ku wada afurno waa awoodi karnaa iftaar saa'iman sameynayna anagoo ajir helayna ayaa haddana isku sii baranayna isu soo dhaweynayna ilmahan dhalnayn inay isii bartaanna waa loo baahan yahay marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa nin abqari oo philosopher ayaa hadda kor muxuu yidhi if you want to go fast go alone doqsiya darbt meelina gaartid kaliga waad ordi kartaa but if you want to be far if you want to go far go together marka annaga maxaan u baahanahay inaan isku magaaladan Toronto bildimankan wada jeedido dhan hal qofood ma wada dhisan waa dad société opération isu yimid oo wax wada qabsaday ay wax ku wada gaareen annaga si aan codkeena loo maqlo dadkana wax u la qabsano waa inaan isku daynaa annaga horta wax isku darsano aan meel ka soo wada jeedno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين على آله وصحبه أجمعين. طبعا هذا الكهرب ما ديرانا يا ولالك عمر وحول بشيء لكن أنا بصفة دمرك صومالي عرب صومالي أنا واحد لايق أرتوا وايد سلامة يا مدن مرويين وحن ما انتهى كان متجوجا أما أنا متاجنا هاي إن كهذا مهمة عادي عاد نوصا مية وذا جير كنا يقوم يدين عرب صومالي رجل دمر بقى سوى ذا جير أهان وحنا أبوري كرنا نظام تاجر أو أتكيسله كبرينتا كورينتا فإيدوينك إلى هاي أما جوشة ولا جاري كرو community أنا هذا ولكن عمر وصوب بندقة ولكن حسين وحن آدو فرح سنة إن رجل دمر بقى ولو أي دمر كآدو بديهين بارك الله فيه مرة بواه الريان دمر كا وتربير أكتف أن يعني تهي هدف كماش اللي هو يديمت إن سميسنا community نقصيه أنا مرة هي community يمنيين بيوران هاي ما كان تكنا يمن وحنا نايم ولد ما كان الصومال كل حجرنا وحنا هاي عرب ما نقانو ميلان كتر سنة مركب برنامج كان حد أول أنا هذا ولالك عمر وسو أبا بولي مولي متفكر ده I really support وحنا وهو support كرينا أنا هذا بقول organization أو وده still I feel إن أنا هاي صومالي because أنا على صومالي إسرائيل أي فرصة حلوة لقوا في قايل هو جبر عربية ده عرب كهذا نتقدر نقول أو مولد الصومالي على الله so I have to إن الموجيو عرب صومالي كنا وانا هاي حق لبعض ميلبا برنامج كأنا جاوبنا وحوي إن سميسنا كومينتي أنا جا نقصيه وندنا هنا كهذا أنا جا نقولنا ده تيجي تلمام لسيو أو حدا قبسن كرو أو ده كنا يريري جيل كان يريد على يردا إن نحوسه صارنا أما أنا وانا بروح بجرا سومالي أدبكسي أونتاريو سومالي أدبكسي أو أونتاريو دانا وان دري ما إنا أباهنا وحاسة نجا مقينين أنا جا أباهنا إنا سميسنا مركا وحن نيدا قبلها ولا عليه اللي هو جوجا هلك نورد أمريكا هو الصوماليا قبلها دأدير وهاي هميجة نيدا دريم كود يمارك تملذ هذا وحقيقين كرا just وحواي إنه يماركتي أي كل صونادان نفتو ذا إدهان yes we can وسمي سنكرنا ما هجوجا الصوماليا أما هجوجا هلك كان marka hadda sida Abu Umar sheegay really is very articulate ana ma hadli karo waa hadalkii waa Umar sheegay laakiin wuxuu yiri ama walaalka Xuseen uu yiri waa bidaaya waa bilow aniga Somali community kitchen KW aan u ahaa president
waxaan ku jiraa yani qoladan African Women Alliance-ga waan u ahay president gabar Soomaaliya asaastay oo Allah yarxamha hadda dhimatay waxaan u qabtay waxay yeeleen Afrikaan badan naga qaatay I just took it in aan maaragtay grassroots-kii gabar Soomaali samaysay in qof kala sheeganin waa ku jirnay marka hadda aad baan ugu foreeyay markii la yiri Arab Soomaaliya la sameeyay way ugu jirtaa qeyradaas I need inaan ka muuqdo dadka la fahmo oo la isiyo احترامكيga leeyahay oo gabadhan ha Soomaalina waa tahay Yemeniyadna waa tahay waa Arab Soomaali that's what we are looking marka insha Allah hadda aniga hadalku ma sii dheeraay barnaamijka aan ku soo kala galay I don't want to take the time waa loo baahan yahay marka barakallahu fiikum haya gabdhahayna oo waxaan ka hadlayaa gabdhaha wanaagsan oo ku nool Yurub iyo Soomaaliya xasuunada riyadaha ay milooyinka leedihiin taasoo aan qoray inaysan xuduud lahayn ee wax walba samaysan karaan iyadoo aan loo eegin kala duwanaanshaha juqraafiyeed dadnimada yada Soomaaliya waa yara bir aan wadaagno ayaan waxa dadnimadana aan wadaagno ayaan namidaysa isku duubnaanideena kala duwanaanshadeena waxba kor uma qaadin yani we have to do waxa anaga aan riyadeena tahay wixii ku muuxeena yahay in wax ku qabsano aan abuurno isku xirnaan oo aan dhisno bulsho ku horumarto احترام كلا دمبين اسفهم وحوض قبسي إذا وذا جر وحنا أبور كنا الدون قفل بابا وكوكب عين كرو أم وحكو داري كرو وحنا كوبيرين كرو هرمركا بالوين تعرف Soomaali وأن وداجنو وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا كمان شخص Soomaali كورة لكن وحنا شو يستاهل أن كهرنا the board which says Canadian Arab Somali community. أنا قبل كان Somali جوا على الإيجري والعربية. So they declare that I'm Arab, but still هذا وقتنا أن جونا وحنا ليرة على Somalia Arab Somali. So this board has nothing to do into وحنا كجو. I'm Canadian, بس مركي وحنا مقارن إن كل شيء Somalia. So كلمة أو Soomaaliya meesha ay ka timid Arabna waxa waaye asalkii and I'm proud to be Arab والسلام عليكم ورحمة الله حسينا يا مقعيقة سلام سكورنا وحالي أبو بكر عبد القادر الثابت وحنا كسوق غير قاطي وحبضا أرمانا وجوي قبلتي وإما الله يسعنا ملينا كان مباهي كومونتي waa badan ka soo qayb qaatay Soomaaliya oo jooga oo Yemen jooga halkaan hadda aan u faraxsanahay maanta inaan imaado walaalkay Umar markuu ii sheegay isagoo aan casuumaad siin yaa waxay roo soo baxay waa imaanaya wuxuuna ogaa inaan xanuunsanahay waan ka soo qayb galay farxaday intaa caawo inaan maaragtay ka soo qayb galo hawshaan oo asaaska ah wadaan وأنا أقول ما بيننا يا رنتي دمانتي وحاول أنا قبل كان كسو بحي مالي إلى أو برا كلمة وقرتها مرة كسو بحي انترفيو هذا لا يقال وحالي رياضها قال لي احتياطي فلان محامي Soomaaliya خياك قطع عرب Soomaaliya كان كذا هذا وحنا بنشوفه عرب Soomaali كذا يا واحد يا كسي تاعي طوالي هاي أنا قدستي أنا هاي بركة ورا برشون أكثر وحتى أنا وراشي أيام سبعي وحتى هو يلا عقله ضروري هو يلا أيام عمرنا وحبضنا صوّد شقيني دكتور كان عاوي يقول رئيسي لكن لابد يكون مركية هذا وحنا إيميل هذا تبغون فيري بكر 151 قرانا مقري وكسب سن أرمانا عربتها ووقت جاس لما يكون مركي هاد وودي وحكى الإنترنت كمجي مع هذا شقينا هاي حتى وحنا يسمى تكنولوجيا عصرية ونكون بينكر الله وقف فوق حتى تصور ريزته أو يحقبته ما له وين هو قاسيكر وحعاو فرحانية إنه عمر الشيخي محل الكتي حمر كأساسا وحسين سالم وضع حلها حسين سالم وهو قامنايو
حلبان كان سيدو كلام عبد الكريم والله هذا يعني مركي وحكي قبطي صوني أقولي يا قرآن وقريب حاجة خروصة وحال مركز جعلها متكلينا اللي شافه إن برنامج أنا أوجد بسهل ما ولا بنفس الجو وحتى هي ليست تكنولوجيا ليست عسرية سيدا حد وشيء صورة لقاعدة دونا وحال لهم وين نقول بشارة وكلام حلا هوذا سلوا وقال وين تكون حرنا تام حلبان كدولة النوم ترى الصومالي halka waa inaad ku cazuntaan waa aragtidayda inaad ku cazuntaan ingiriiska ugu tagay meelo badan uu soo maray inaad tirahdaan kaalay noo imaado inaad tirahdaan Toronto noogu yimaado dadka jooga maxaa la Canada meel kasta ay joogaan baa wada xiriirsan insha Allah biidnillah intaas aan marka rabay inaan idinku darsado waa ku mahadsantihiin soo dhaweysaan aniga iyo wiilashii waxaan ku darayaa wiilashaydan halka keenay aniga 10 caruur aan dharay oo toddoba ay wiil rag yihiin saddexna ay gabdho yihiin hooyadoodna waxaa waaye lama goodle aniga hooyadayna waa lama goodle marka inay dhumaan mar rabe hadda laba ka mid ah soo kacay waxaan rabaa ayagoo dhan inay yimaadaan ood la xiriirtaan qaara xitaa gabdho soo raadsan kara haddii caawa aan dhinto ama aan xanuunsado xitaa in waddadii la tuso inay dad yabanan yihiin inkastoo ay madmadow yihiin أنا شيء أنا إن تغيي يمن سجاشن إيه لبادي بشيء لبادة مملاينا نقول نيرول كبحنا يمن مركان تغيي على ولا يقول عديدي دوكومنتي مركان شيء بهذا ما يشك سوجي ما يكست قبيل وايا لا قبائل ما أنت حمر بربلم كتاين سوماليا يمن كيمت يمن قبيلة الويدينا قال لك قبيل الويدينا صادرته وحد عضي إن حوالي لا يقول عديدي ميجريشن كي عضو دوكومنتي يسيام انت ده رسالة قريرة ده هذا نياسين اللي يجروا هذا كبسطة انتو قصري وحوقي حق هذا يقب بضنطح بصير الشرع موضوعه لكن عضو وهو رئيسة شرعي دوكومنتي يجي وعنتي يسار صعوي لا الله وحركة دوني سيار بلوضي مقاوط هنا بتاع وحنتي محلها صنعة سي صع سي صع آخر بيشي السيارات مركان ملاك نينا قعنتي قبتي وحوي الوراق وانا كستوى أركاي بنف كان معك سوقي مرحور هذا الحقاق يربي يتمر بوجد والله فسك لها عندي شيء وضع كاس وضد كنا يجوجا ونظام حما يكتشتو ما ها شعب كيمن يضد حني قريرا أنت مكو أركن هذا أساس ذو يعني سلوي سبع مبادئ ضد حن ما هي من أنت خطوة بطل يا أخي الصومالي مرحبا يا أخي اليمن يا ضاعي بيبدأ الصومالي لو معروني لكن صومالي وانا هاي بيبدأ نيك الصومالي مركو عربي لهذا لا كان جوابتي زين لكن سير ما يشوف كي من واقع أنا رنتا اللي شيء مركو ما سنتين قبل يويل قبلها شرفت له وحان أيانا كعب سنة يعني أنت كسي بديا وحوي قبلها واحد جوي قعن السيء وهرجنا وقاري مركب مكشان جوجي قبل هاي من كاس هالك أقولين عاوز برني قبل ولا يصير بجرتي أو هو يوني كم ده دار بدنا يقولين قبل مركب حمر الجو إلا حتى هو بجرا ما أنا إني كوميونتي عرب كلي كترسين كوميونتي الصومالي العالي أنا كترسين سيدا حتى أبايله شيء أنا صار أنا عمر وحقوق يرجلي ورا أنا عن ملحك هاي حفرضوه الصوح اللي بعده يكون بنجري ما أنا وحق على نوريا إنه يرى هذا كان موجود يصور لها يا ذا قبيلتي وحسوسيات مغيرة سيناء ميقرت خيان البقي صومالي وولالهم يمنت وولالهم وسوء إيمان كرنا وقبص كرنا وتشكرنا أنا عندنا ما قانون وتوجهه تذكر أنت إنك أي قانون هنا أيها البروجرام سام والله يسوي ما كره مركي عبد الكريم والله مثال هالكان كنتان يا كو إن ما رتي waxa anaga ubaxeena banaanka u soo saari kara ninka la yiraahdo Cabdi Kariim xildhibaanka waa xildhibaanka kaliya oo dadka isku dhex jiro isagana moral ay u noqonaysa anagana faa'iido weyn inoo tahay